بسم الله الرحمن الرحيم كل وعنا ونكسن داوديال halkani waa telefishinka dalsan muqdisho waxaan ka soo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waa khamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 3 bisha July sanadka 2025 barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa geerida ku timid ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool Diego Jota iyo walaalkiis guud ahaan waxaan eegi doonaa xiriiradii kooxihii iyo ciyaartoydii ka dacsiyeeyay geerida ku timid ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Portugal Diego Jota iyo walaalkiis oo shil baawur ku dhintay weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Portugal ayaa waxa uu ku dhintay shil baawur kaasi oo ka dhacay magaalo ku taala gudaha wadanka Spain waxaana shilka gaari laacibka xulka qaranka Portugal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool Diego Jota kula dhintay shilkaasi baawur wiil isaga la dhashay 28 jirka reer Portugal ayaa shilkaari waxa uu kula dhintay weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Diego Jota ayaa ku dhintay shil baawur oo ka dhacay dalka Spain xiriirka kubadda cagta Portugal ayaana xaqiijiyay in weeryahanka Liverpool Diego Jota uu ku dhintay shil baawur oo halis ah oo ka dhacay gudaha wadanka Spain 28 jirka reer Portugal ayaa shilkaasi gaari waxa kula dhintay walaalkiis oo lagu magacaabo Andre kaasi oo ah 26 jir isla markaana la dhashay ciyaartoyda Diego Jota sidoo kale waxa uu yahay ciyaartoydani ee lagu magacaabo Andre ciyaartoy isaguna kubadda cagta ka ciyaara waxaana uu ciyaaraa koox ka dhisan gudaha wadanka Portugal isla markaana ka ciyaarta heerka labaad taasi oo iyaduna lagu magacaabo FC Benfica isla markaana ka ciyaarta gudaha heerka labaad ee wadanka Portugal shilkan ayaana waxa uu ka dhacay meel ku dhow gobolka Samora ee magaalada Sanabria lagu magacaabo ee dalka Spain war qoraal ah oo ka soo baxay golaha deegaanka gobolka Samora ayaana waxa lagu xaqiijiyay geerida ku timid laacibka Liverpool iyo xulka qaranka Portugal Diego Jota iyo walaalkiis lagu magacaabo Andre kuwaasi oo si wada jir ah u geeriyooday shil baawur sidoo kale madaxda xiriirka kubadda cagta Portugal ayaa waxay ka dacsiyeeyeen ama ay xaqiijiyeen geerida ku timid laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Portugal Diego Jota madaxa xiriirka Portugal Pedro Porrenca ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu bayaan u soo saaray ku yiri xiriirka kubadda cagta Portugal iyo dhammaan kubadda cagta Portugal waxay kabi ahaanba aad uga xumaadeen geerida naxdinta leh ee ku timid ciyaartoyda Diego Jota iyo walaalkiis Andre Silva oo saakay shil baawur oo ka dhacay gudaha wadanka Spain uu geeriyooday in ka badan ciyaaryahan cajiib ah oo ku dhawaad 50 kun u saftay xulka qaranka Portugal Diego Jota waxa uu ahaa qof aan caadi ahayn isla markaana ixtiraamo dhammaan asxaabta iyo kuwa ka soo horjeeda qof leh xirfad faafa iyo sidoo kale tixraac bulshada lafteeda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee Portugal kaasi oo isaguna lagu xaqiijiyay geerida ku timid laacibka lagu magacaabo Diego Jota 5 maalmood ka hor Diego Jota ayaa shaaca kaga qaaday baraha bulshada inuu guursaday lamaanihiisa muddada dheer ee hooyada u ah 3 wiil oo uu dhalay Diego Jota ee lagu magacaabo Ruth Cardoso taasi oo 22 bishii June uu ku dhawaaqay in si rasmi ah ay isku guursadeen isaga iyo xaaskiisa Jota waxa uu soo maray nidaamka dhalinyarada ee lagu magacaabo Condor ka hor inta uusan jabin Barcos de Feria heerka sare ee Portugal qaabka weeryahankan ayaa waxa uu kasbaday inuu u dhaqaaqo Atletico Madrid 2016 inkastoo uu daqiiqado uu ku dhibaatooday intuu hogaaminayay Diego Simeone kooxda Atletico Madrid ku soo laabashadiisa dalkiisa hooyo waxa uu ku biiray FC Porto taasi oo soo celisay qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa waxaana ay ahayd xoogaa afkambi ah markii kooxda heerka labaad ee Wolverhampton Wanderers ay amaah ay ku heshay laacibka Diego Jota sidoo kale kooxo waaweyn ayuu ciyaartoydan soo maray iyadoo Wolverhampton uu kaga soo biiro kooxda kubadda cagta Liverpool dhinaca kale naadiga Liverpool waxa iyaduna si rasmi ah u shaacisay geerida ciyaartoydeeda Diego Jota naadiga Liverpool ayaa si rasmi ah u xaqiijisay geerida xidigeeda weerarka uga ciyaarayay Diego Jota kaasi oo geerin naxdin leh ay soo gaartay ama ku dhintay shil baawur oo ka dhacay gudaha wadanka Spain bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay kooxda Liverpool ayaa waxa lagu sheegay kooxda Liverpool FC waxay si qoto dheer naxsan tahay geerida lama filaanka ah ee ku timid laacibkeeda Diego Jota waxaan u helnay xog xaqiijinaysa in Diego Jota oo 28 jir ahaa uu ku dhintay shil gaari kaasi oo ka dhacay gudaha Spain isaga oo la socday walaalkiis lagu magacaabo Andre Liverpool FC kama bixin doonto wax faahfaahin dheeraad ah waqtigan waxaana ay si xushmad leh uga codsanaysaa in la dooro xasiloonida qoyskiisa saaxiibadiisa ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxda xilligan murugada leh ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda kubadda cagta Liverpool taasi oo ka dacsiideysay ama xaqiijisay
geerida laacibkeedii Diego Jota sidoo kalena waxa ay dhammaan saaxiibada iyo warbaahinadaba ay ka codsadeen inay hoos u dhigaan geerida ama dacsida ku timid laacibkooda Diego Jota iyagoo markaasi ixtiraamaya qoyska iyo sidoo kale saaxiibada dhow ee Diego Jota sidoo kale kooxo badan ayaa iyaguna waxay ka tacsiideen geerida ku timid Diego Jota sidoo kale maamulka horyaalka Premier League ayaa iyagu ka tacsiideeyay haddii aan eegno maamulka Premier League oo isaguna geerida lagu magacaabay ciyaartooyda Diego Jota ka tacsiideeyay waxa ay bayaan ay ku soo qoreen bartooda Facebook ay uga tacsiideeyeen Liverpool geerida ku timid ciyaartooydooda qoraalka Premier League ayaana u qornaa sidaan qof kasta oo ka tirsan Premier League waxa uu naxay ama waxa uu ka naxay geerida kadib markii uu ogaaday geerida naxdinta leh ku timid Diego Jota iyo walaalkiis Andre waxaan tacsiid diiraanyo u diraynaa qoyska Diego Jota asxaabtiisa Liverpool FC iyo sidoo kale dhammaan taageerayaashooda waqtigan murugada leh kubadda cagta waxay lumisay horyaal weligeed la dimi doono waxaan sii wadi doonaa taageerada iyo saaxiibada dhammaan asxaabta naadiga Liverpool ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka horyaalka Premier League kaasi oo lagu daawacay barta Facebook ay ku leeyihiin sidoo kale kooxaha Premier League ee ka tacsiideeyay geerida ku timid Diego Jota waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyaduna waxay page-keeda ku soo qortay sida ay ugu naxsan tahay geerida ku timid laacibka Liverpool ee Diego Jota qof kasta oo ka tirsan Chelsea FC aad ayuu uga xumaaday inuu ogaado geerida naxdinta lahayd ee Diego Jota iyo walaalkiis Andre fariinteenu waxay u soo baxaan amaba fikradeenu waxay u soo baxaan qoyska asxaabtooda iyo dhammaan Liverpool FC waqtigan adag ee cajiibka ah ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale Manchester City ayaa kamid ah kooxaha ka tacsiideeyay geerida ku timid laacibka Liverpool ee Diego Jota qof kasta oo Manchester City ku sugan ayaa aad uga naxay uguna murugooday inuu wax ka ogaado wararka naxdinta leh ee ku saabsan geerida Diego Jota waxaan tacsiid diiraanyo leh u diraynaa qoyska iyo asxaabtiisa iyo qof walba oo ku sugan kooxda kubadda cagta Liverpool xilligan adag nabad ku naso ayaa lagu yiri sidoo kale bayaan ka soo baxay kooxda kubadda cagta Manchester City sidoo kale Tottenham ayaa kamid ah kooxaha ka tacsiideeyay geerida ku timid Diego Jota waxaan tacsiid diiraanyo leh u diraynaa dadka ay jecel yihiin Diego Jota iyo walaalkiis Andre iyo qof kasta oo ixtiraam u haya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaduna lagu yiri bayaanka ka soo baxay Tottenham ee ku aadan geerida Diego Jota sidoo kale kooxaha iyaguna ka tacsiideeyay geerida Diego Jota waxaa kamid ah Manchester United fariinteena iyo tacsiideenu waxa ay la joogaan qoyskiisa asxaabtiisa iyo dhammaan kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigan adag ee cajiibka ah ayaa lagu yiri iyana bayaanka ka soo baxay Manchester United sidoo kale Atletico oo kamid ah kooxihii u soo ciyaaray Diego Jota ayaa kamid ah kooxaha ka tacsiideeyay geerida Diego Jota Atletico Madrid ayaana aad uga naxday wararka naxdinta leh ee ku saabsan geerida Diego Jota ciyaarkii hore ee kooxda iyo walaalkiis Andre waxaan tacsiid diiraanyo leh u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Diego Jota ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda kubadda cagta Atletico oo kamid ah kooxihii uu soo maray Diego Jota sidoo kale waxaa iyana ka tacsiideeyay ama kamid ah kooxaha ka tacsiideeyay geerida Diego Jota kooxdiisii hore ee Wolverhampton oo iyaduna uu soo ciyaaray Diego Jota waxa uu jeclaaday taageerayaasha isla markaana iyo sidoo kale asxaabtiisa oo dhammaantood aad u jeclaa qof kasta oo la soo shaqeeyay waqtigiisii Wolverhampton xasuusta uu abuuray marna ma la ilaabi doono qalbiyadeenu waxay la socon doonaan qoyska asxaabta iyo kuwa jecel Diego Jota iyo walaalkiis ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka dacsida ah ee iyaduna lagu soo qoray naadiga Wolverhampton barteeda Facebook kooxo dhowr ah ayaa sidoo kale ka tacsiideeyay geerida ku timid Diego Jota laacibkii hore Liverpool iyo Andre oo walaalkiis ah oo iyagu shilkaari ugu geeriyooday magaalo ku taala wadanka Spain run ahaantii waxaa lagu dibi doonaa oo had iyo jeer waxa uu noqon doonaa mid xasuus ku leh jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale sii raaciyay bayaanka ka soo baxay kooxda kubadda cagta Wolverhampton taasi oo iyaduna si weyn uga naxday geerida ku timid laacibkeedii hore ee lagu magacaabo Diego Jota ciyaartooydan Diego Jota ayaa 5 maalmood ka hor waxa uu isagu shaaca ka qaaday in uu si rasmi ah u guursaday xaaskiisa lagu magacaabo Ruto Cardoso 22 bishii June ayuuna arooskoodu dhacay
Diego Jota iyo sidoo kale saaxiibadiisa ciyaartooydan ayaana waxa uu isagu soo maray kooxo dhowr ah kuwaasi oo iyagu ka ciyaara Premier League Spain liigaha iyo sidoo kale gudaha wadanka Portugal Liverpool ayuuna wuxuu ku soo biiray 2020 xilligaasi oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Wolverhampton intii uu joogay kooxda kubadda cagta Liverpoolna Diego Jota waxa uu kula guuleystay koob waaweyn oo qayb ka yihiin tartanka EFL kaabaha iyo sidoo kale FA Cup-ka uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxa uu la qaaday horyaalka Premier League xilciyaareedkii la soo dhaafay 2024-2025 sidoo kale finalka Champions League ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool la gaaray laacib lagu magacaabo Diego Jota si weyn ayaana maanta looga dacsiideynaya geerida ku timid ciyaartooyda Liverpool Diego Jota iyadoo guud ahaan baada kubadda cagta ay si weyn uga dacsiideeyaan sidoo kale waxaa dadka ka dacsiideeyay kamid ah ciyaartooy caan ah oo Diego Jota la soo ciyaaray waxaana kamid ah golayihii kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea sidoo kale Pepe oo xulka qaranka Portugal ay iskula soo ciyaareen ayaa kamid ah ciyaartooyda ka dacsiideeyay wari waxay tahay mid iyadu taagan iyadoo marka tabeesa ay soo dareyso geerida ama dacsida loo dirayo geerida laacibka Diego Jota ama laacibkii hore Liverpool Diego Jota kaasi oo isaga iyo walaalkiiba saaka aroortii hore ay ku geeriyoodeen shilkaari oo ka dhacay magaalada Gudaala gudaha wadanka Spain lagu magacaabo Samoura ciyaartooydan ayaa waxa uu ahaa 28 sano jir waxaana uu dhashay sanadii 1996 Diego Jota ayaana waayo qurux badan waxa uu ku qaadanayay kooxda kubadda cagta Liverpool guudaan maanta si weyn ayaa looga dacsiideynaya kubadda cagta guud ahaan geerida ku timid laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Diego Jota